السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبتي ذو السلام بطل انت على ذلك جوكتين ولا شيء نمني تاكوكين انتو حنكر سرمنا قضينا بعاذي اهن وحكر سرنا ما انت بيس برياني يجيكين انتو حكو يستانوس كيلة يروع جيكين اه ان هادو سكر سرنا مفانتين نكسي هادو كوري داي جيكين كي وحنكو درالو بكيرو بيا خواقا محاروانا ويصو بسلادة labo bakeri oo biyahan ku shubayaa. Kadib waa isku soo noqonayna bakerigaas labadiisa aan ku shubo, ma fahanteen? Bakerigii shaaha waaye labadiisa aan ku shubay. Dabkan saareynaa oo isku soo noqonaynaa insha allah asxaabteeda. Inta waxaan ku haystaa dhegayar iyo filfil, xawaajir dhuub, xawaajir buubuur, qarfo iyo heel. Intaan soo tumana isku darsana insha allah isku soo noqonaynaa saabteeda. Inta waxaan ku haystaa iskiilo oo basal eh, basal ee waayo waa soo jijiray, intuu ku diyaarsan yahay asxaabta. Waxaan kalo soo jijirtay nyaanyo iidana muskiilo eh, kabsar caleen, tuun 4 xabo eh, maraq jubbe 1 xabo eh, 1 xabo oo xawaaji kari eh, ma fahanteen? Intaas aan isku soo karsanaynaa insha allah. Iyo waxaan ku darsanaynaa jikin masala ina macaad maan isagana kula maraq kaal arag ka dhigayaa, ma fahanteen? Hadda soo karsanaynaa. Marka dabka waxaa soo saarnaynaa saliid wax yar oo dabka looga ilaalinayo, digsiga basle ma ka badinayna saliidda. Hadda waxaa kusoo shubanayaa maxayd basashii xoogaa basashiina xaarba inoo soo gududato. Markaas kadiba aan wax kale ku darsanaynaa insha allah. Waa calaanjinayaa hadda si fiican haraba noogu soo gududato basasha. Marka waxoogaa ay karto ma aragta cuntada aada aada u macaanee, ma fahanteen? Hadda waxaan ku darsanaa si fiican u gududato. Hadda waxaan kusoo darayaa maraq digaag jumbo iyo xawaaji kari iyo chicken masala aan kusoo darsanaa insha allah. Waxaan ku daraa maraq digaagyaasha hadda, chicken masala iyo maraq jubbo iyo waxaan kusoo daraa xawaaji kari, ma fahanteen? Waa isku soo calaanjinayaa si isku dhex gasho. Waxaan kusoo darsanayaa 2 qaado oo shiishiid aan kusoo darsanayaa. 2 qaad aad kusoo darsaday waan ku calaanjinayaa, ma fahanteen? Waa isku soo walaaqan asxaabta. Saas ay suugadu noogu soo baxday, ma fahanteen? Saas ay usoo baxday maasha allah. Inaba caadi maaha, waxuu malaaqa qaba karo, ma fahanteen? Waxaan kusoo darayaa 1 qaado oo xawaaji buubuur iyo xawaaji dhuug oo isku darsan iyo heelkii qarfii aan kusoo daray. Inta waxaan ku haystaa 4 bakeri oo bariis oo baasmati ah, 3 mar aan soo dhaqay maasha allah. Biyaha noo sokor kale hadda kusoo shubanaynaa, kusoo shubana aan isku imaanaynaa insha allah asxaabteeda. Hadda waxaan kusoo ridayaa jikinkii, ma fahanteen? Jikinkaad kusoo ridayaa oo waan ku calaanjinaa isaga dhan si uu u dhex galo maraq suugada. Maraq aad u jeclaa aniga, waa isla yaabe maraq la afeeyay soo dafaaye. Isaga dhan aan dhex gelinaa, ma fahanteen asxaabta? Saana kusoo wadeenaa, ma fahanteen? Saan kusoo wadno, saana kusoo wadeenaa asxaabta. Hadda waxaan kusoo shubayaa bariiskii, ma fahanteen? Suugo yar digsiga ku shubay, nus mar ku shubo bariis aan kusoo shubayaa. Bariiska xoogaa waa soo kariyay, ma fahanteen? Bariiskaad kusoo shubayaa asxaabta. Nus aan ku shubayaa suugadan ku shubayaa, kadib nuska kale hadana aan kusoo shubayaa bariiska.
suugadii aad kusoo shubaa, ma fahanteen asxaabta? Jikinka iyo suugadii aad kusoo shubaa ayaada, ma fahanteen? Waa kusoo shubaa hadana bariiska hadana korka aan waxaa ugu shubaaya korka. Bariiska hadana kusoo shubaa asxaabta. Bariiska aan kuwada qarinaa, ma fahanteen? Bariisku wuu bisil yahay, bariis bisil waaye aan soo kariyay, xoogaa waa soo kariyay. Hadda korka waxaa kusoo darayaa sabiib, korka waxaa kusoo shubaaya sabiib, ma fahanteen? Hadana jikinkii aan kusoo shubaaya. Iyo maraqiisa kusoo shubaaya, suugadiisi. Ana maraqa ila fiyo maraqa aha mugta. Wax walba oo dhaha arkaa he. Aan kusoo shubaa asxaabta. Hadda waxaa kusoo daboolaa bariiska aan korka dara ugu kusoo shubaaya. Ma fahanteen? Saan aan kusoo wadeenaa marka. Xoogaa dabka saaraa. Waa u gaabin aan dabka dab yariisa oo inuu huuraa la rabaa bis uu bisil yahay, ma fahanteen? Chicken-ka uu bisil yahay, bariiskana uu bisil yahay, inuu kusoo huuro bisaa la rabaa. Marka uu soo huuro kusoo noqonayaa. Maashallah asxaabteyda, bariiska saan noogu soo baxay. Inaba caadi ma aha ansalaatada kaaliska aragu asxaabta. Subscribe-ka, like-ka, comment qurux badan naga soo bixiya inshaallah. Isku soo noqon dambe waxii salaam.